kula wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa talaado taariikhdu waxay ku beegan tahay 29ka bisha 12aad ee December sanadka 2020 qodobada wararka caawan idin heyno kuwooda ugu waaweyna waxaa kamida shirkii garow maanta ka furmi lahaa oo baaqday xilli halkaas ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo mucaarad iyo muxaafad bale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif oo si lama filaan ah maanta ku tagay magaalada Garowe xilli la hadalhayay inuu shirkaasi ka baaqsanayo madaxweyne Farmaajo oo cadaadis xoogan saaray guddiga doorashooyinka isagoo ka dalbaday in ay boobsiyaan doorashada aqalka sare madaxweynaha galmudug qoor oo dib u dhigay jadwalka doorashada xildhibaanada aqalka sare kadib codsi uu gudbiyay guddiga lagu marsan yahay ee doorashooyinka xuk ku saabsan ra'iisul wasaare Roble oo xilka qaadi sameeyay xil uu xil weyn ka qaaday xubin sare oo aad ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyay miisaaniyadda dawladda ee 2022 xil uu arintan ka hadlay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isaga soo tagay magaalada Baladweyne kadib markii uu xalin waayay tabashada ay qabaan reer Hiiraan waa xaqiiq intaas aad daawateen hayeen qodobadeena wararka caawa kooda ugu waaweyn imikan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan fadlan hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube-ka xulashada wararka waxaan ka dalbaneynaa adigoo mahadsan inaad subscribe ino saarto si aad ula socoto xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino mahadsan idiin marka la soo dhawaado waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa shirkii ee ka furmi lahaa maanta magaalada Garowe oo dib u dhac ku yimid hadda waxaan eegi doonaa sababta shir sanadeedkii madasha macadka Heritage oo lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Garowe ayaa dib u dhac ku yimid markii la filayay maanta inuu magaaladaasi ka furmo agaasimaha hay'adda Heritage Cabdirashiid Haashi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in markii xaruntii loogu talagalay shirka ay qaadi weysay oo madaxweynaha Puntland soo jeediyay in loo wareejiyo xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe sidaasina uu dib ugu dhacay maalinta Birtaa oo 4-30 December 2020 dad gaaraya ilaa 500 qof ayuu sheegay in ay ka soo qayb galeen shirka si aad ahna looga soo qayb galay taasina ay ahayd sababta keentay in uu buux dhaafo hoolkii loogu talagalay waxaana shirka jooga qaar ka mid ah madaxda ee dowlad goboleedyada ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka siyaasiyiin iyo murashaxiin shir sanadeedka Heritage ayaa looga hadlayaa arrimaha amniga doorasho qof iyo cod ah iyo sidii lagu gaari lahaa in markaasi laga baxo nidaamkan ee kumeel gaarka ah ee dastuurka iyo waliba sidoo kale hanaanka federalismka ee Soomaaliya ay qaadatay waxaana markaasi wixii ku soo kordha shirka Garowe aad kala socon doontaan bogeenaan xulashada wararka waa xagaag Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya maanta waxa uu si lama filaan ah ku tagay magaalada Garowe waxa maalmahan la hadalhayay inuu shirkaasi ka baaqsanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo sidoo kale ah murashax u taagan madaxtinimada doorashada soo socota ayaa maanta gaaray magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland Sheikh Shariif iyo wafdi uu gaaminayo ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay isla maraantaana garoonka Garowe uga hortagay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo masuuliyiin ka tirsan maamulkiisa wafdiga horkacaya Shariif ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal kuwaasi oo qayb ka ah shirweynaha madasha aragti wadaaga macadka Heritage oo markii uu horeysay lagu qabanayo magaalada Garowe waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka iyo doorashooyinka magaalada Garowe ayaa maalmihii u dambeysay waxaa ku sii qulqulaya madax badan oo isugu jirta dowladda federaalka maamul goboleedyada murashaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiin hore oo xilal muhiim ah uga soo qabtay Soomaaliya shirweynahan ayaa lagu wadaa inuu biri si rasmi ah uga furmo magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaana dowladda uga qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka qaar ka mid ah madaxda ee dowlad goboleedyada ayaa iyaguna halkaasi ku sugan waxaa sidoo kale jooga gudoonka labada aqal iyo xubno ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ah oo iyagu shirka ka qayb galaya waa xagaag markaan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa guddiga doorashooyinka cadaadis xoog la saaray waxaa la helay xuk ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday guddiga inay boobsiyaan doorashada ay markaasi qabanayaan ee aqalka sare madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay in hore loogu socdo oo la qabto doorashada dadban ee lagu muransan yahay xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Farmaajo uu culays ku saaray guddiga ay dowladda federaalka dhistay ee doorashada in iyagu markaasi dadajiyaan doorashada siibatan aqalka sare oo madaxtooyadu ay qorsheysay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo ugu yaraan laba maamul goboleed ka hor 15 January sanadka cusub 2020
شلی وحه حرون تجدید که پلیس که دکمه د عبدالعزیز قبل که بنای در کرمر کسیمی یه حمله کمیده گودیگ دارشده لغو مرسیه های هالکاز اولاد دیاری نیو این لغو قبط دارشده سنت ترده یه حل بنده کسوجی دک قبل دو قوی سومالی لان یکو بنای دریگه یه دو حسید مدن تای این حل بنده لگ صادران یه قبل دو قوی سیزین دک سوجی هالکاسی یه گوشی آده وگس هرجستال قاب که وحود دولدو مدحون فرماجو او ولايس كسو وجهي باشا عالم كا لبدا مامول غوبليد بنتولان يوتيوبلان يا مرشحينتا خيلكا كولا ترتميا ايا كوريخ يا مامول غوبليديدا تاغيرسان اي كونفور غلبيد هير شبيل يا غلمودوق اني قبطان دورشدا سنه ترد اقل كسري هورانتا جانوري 2022 باشا عالم كا ايا دولدا اوغو باقدي ماركي 3 اني حل او هيشو مورنكا كا تاغان دورشدا اسلا ماركانا اي كولان لا فورتو مامول غوبليديدا يا مرشحينتا سي لو هيلو دورشو لوغو ودا قناعسن ياهي حبناها كلو مدحوناها سومالي فرماجو أيها لغا سوحيكتو إنو أقولي هاي وحكا بدل حبنا كوبان أو كاميدا قدية ده هير فدرال دورشادا لكن أي سنجيري دونين كالا دريس قدية ده دورشادا مركاسي لغو مرسيني هاي يدو أرنتا سنة أي مركاسي هورو قدال بدين معاردكا سومالي مدحوناها قل مدو قورقور وحا او ديبو لغي جدولك دورشادا مركاسي ناها وسو قدبية قدية دورشو ينكا كدب عطسي oo gudbiyay gudigaasi gudiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa shaaciyay inuu mar kale dib u dhac ku yimid xilligi loo qabtay inay bilaabato doorashada aqalka sare maanta ayaa la qorsheeyay in markaasi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay soo saaraan liiska murashaxiinta u tartamay aqalka sare balse qoraalka soo baxay gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa lagu sheegay in waqtiga la gaarsiiyay ilaa 5 Janaayo iyadoo markaasi 7 lagu daray guddiga ayaa qarxiyay xiriir dhexmaray madaxweynaha Galmudug Ahmed Cabdi Kaari Qorqor waxaan war saxaafadoodkoodu ku sheegeen sida tan isbeddelka jadwalkan wuxuu ku saleysan yahay codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Ahmed Cabdi Kaari Qorqor oo ku aadan in muddada markaasii ama in muddo ah dib loo dhigo waqtiga loo asteeyay doorashada aqalka sare inay markaasii iyadu dhacdo arintan ayaa u muuqata mid si ku talagal ah loogu beegsaday madaxweynaha Galmudug oo magaciisa gudiga uu shaaciyay kadib markii uu dhawaan war saxaafadeed wada jir ah la soo saaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhaxeeyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaana waxa la isku khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka dalka qaybihii dambe ee wararka xulashada ayaa la socotaane Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilkii ka qaaday xogeyaha joogtada ee xafiiska Ra'iisul wasaaraha ninka la yiraahdo Cabdirsaaq Caato isagoo xilkaas u magacaabay Maxamed Ibrahim Nuur xilka xogeyaha joogtada ee xafiiska Ra'iisul wasaaraha ayaa markii hore waxa si ku meel gaar ah u hayay Cabdirsaaq Caato oo isla maalmo gudahood markii xilkaas loo magacaabay laga qaaday haddana dib loogu soo celiyay Maxamed Ibrahim Nuur oo ku cusub saaxada siyaasadda ayaa dhawaan waxa uu la taliye sare u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Lafta Gareen isagoo horey uga mid ahaa barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho Dr. Maxamed Ibrahim ayaa horey uga mid ahaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Simad wuxuuna dhawaan galay siyaasadda markii uu la taliye u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ku soo aadaysaa magacaabista uu sameeyay ra'iisul wasaaruhu iyadoo muddo kooban ee ka hartay muddo xileedka dawladda madaxweyne Farmaajo isla markaana ay jiirto xiisad hor leh oo ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka talaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlay dadka siyaasadda Soomaaliya ee falanqeeya waxayna ku sheegeen inay talaabadan tahay tii ugu horeysay ee geesinimo leh oo uu ra'iisul wasaaraha qaadatan iyo markii loo magacaabay xilkan 17 bishii September sanadkan aynu ku gudi jirno 2020 waxana intaas lagu eedeenayay ra'iisul wasaaraha Rooble inuu markaasi ku hoos jiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeyntiina xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda dawladda federaalka ay ku shaqeynayso 2022 xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka mudaxilheyntiisu u dhamaaday ayaa maanta oo markaasii talaada ah kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xarunta Filaher Geysa waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dawladda ee 2022 kulanka uu shir gudoominayo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha ayaa waxa haadira 145 mudane oo ka tirsan golaha shacabka kuwaas oo dhamaantood ansixiyay miisaaniyadda dawladda ee 2022
gudoomi ku xigeenada ee labaad ee golaha shacabka mahad abdalla awad ayaa kulanka isagu si gaar ah u gudoomiyay waxa uu sheegay in ay ansax tahay miisaaniyadda 2022 oo mudanayaasha shalay ay akhrinta labaad marsiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xaliban abdirahmaan ducaale bayle oo goobjoog ka kulanka ayaa ka mahad celiyay sida ay ansixiyeen miisaaniyadda 2022 oo ay u gudbiyeen markaasi golaha shacabka xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka muddo xileedkeeda waa u dhamaaday waxaana wali horyaala shaqooyin adag oo u baahan inay meel mariyaan halka kuwa kale ay gaarsiin doonaan baarlamaanka 17aad ee la dooran doono guud ahaan wararka aad kala socoteen xulashada wararka waa inaginta caawa inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono wararkan warar lamida sidaas iyo amaana allah